halkan deegaanka kulun dii oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe qiyaastiina 90 km dhinaca waqooyi ka xigta caasimadda Soomaaliya Ismaaciil Xasan oo ka mid ah beeraleyda halkan ayaa sheegaya in ay dareemeen saameynta isbeddelka cimilada. caqabadaha aan la kulmay waxaa ka mid ah yani xilig markii la gaaro xiligii dalaga aan la beero yani in la waayo mararka qaar biyihii yani oo ay dhacdo abaar ba'an oo biyihii wubigii laga waraabi lahay la waayo waxaa kaloo caqabada ayadana saas ay yani fasalkaas ku go'o dalagi aan meesha ku abuuray inaan ku waayo ama sidii la rabo uu bixi waayo Muddi Cismaan oo ka mid ah beeraleyda degmada Jowhar ayaa sheegay in sanadkii 2 jeer ay ka barakacaan deegaanadooda marna biyo baxdo xooggan marna biyaraan xooggan jirta darteed inan ka baxna waa dan beerahana haddii cer ubda-in waa inan ka tagna usane sidii oo kale waa waa ka tagayna maxaa waa cer mahay manuudan meel abaar oo tahay ma la joogi karaa waa maywa biyahana haddii ku fasaadoon lama joogi karaa Jamaal Axmed Safar waxay ka mid tahay dadka ka faa'iideysta wax soo saarka dalagyada beeraha ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegtay inay saameyn ku yeelato isbeddelka cimilada marna wabiga ayaa markaan dalagii beerna ebal noqonayo oo haddaba qoys u baahan oo bacaadka uu ka buuxa oo imaha kubadda ay ku dheelayaan marna biyihii ayaa naga tagaya marna waxa waaye biyihii oo wabigii oo qodaal haysanin oona haysan horumarin haysanin oo hadda xilligan oo kale orxaadka loo baahan yahay in hadduba habeen lagu sameeyo aan lagu sameeyaynin ana haysana markaas wax naga taakulaayo biyihii oo markaas hadday waxay soo galaan biyihii beerihii ku fatahayaan oo beerihii ay go'ayaan oo meeshaas ay fatahaad ka dhacdo oo beero khasaare ay ka dhacdo oo ay abaaro ay ka yimaadaan saas ayay cimilada noo saamaysa Roomi Higaan ay daadad xooggan ayaa saameeyay in ka badan 1.2 milyan oo qof oo Soomaaliya dabeeqadii sanadkii hore sida ay sheegtay qaramada midoobay kadib sanado badan oo abaaro oo sabay xaalado macluul ku dhow dadka adurasa arrimaha deegaanka sida Cabduqaadir Abanuur ayaa sheegay in cimilada xad-dhaafka ahi ay dalka ku keenayso cunno yari waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah iyo ficil si wax loogu qabto arrimaha isbeddelka cimilada waddamada horumaray waa inay si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladda dhibaatooyinkan maadaama ay saameyntu ay aad u baahsan tahay garaan dalalka soo koraya sida Soomaaliya oo kalena oo kaalinta ay ka geystaan isbeddelka cimilada ay aad u yartahay beeraleyda iyo dadka u dhaqdhaqaaqa cimilada sida Banuur oo kale ayaa ka walaacsan hoos u dhaca muddada dheer ee wax soo saarka cunnada iyo saameynta ay ku yeelanayaan dalka xilli cimilada aad ku kululaanayso ay noqonayso wax iska caadi ah Jamaal Axmed Cismaan VOA Muqdisho